siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsey oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliland inta badan ka hadla xaalad kasto oo waddanku marayo ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dhawaan dirtu ku dhaxmartay deegaanada Buuhoole. Runtii waxaan u dirayaa taa hore aan awlba ugu dir jiray in nabadeed baan ahay, waxaan jecelahay nabadda. Nabaddu waxaan leeyahay waxa weeye sheyga kaliya ee maanta Soomaaliland ay ku caanamaashay halkaan ku soo gaadhay waa weelka kaliya maanta ay haysato. Waxa ugu jira kaliya waa nabad, dhaqaale kale uguma jiro, abaar baa haysa, sixir barar baa haya, maxay ahaatay shaqo la'aan baa haysa. Sheyga kaliya maanta haysana waa nabad, aynu ku seexana ku soo toosna. Waxaa leeyahay nabadda haddii la waayo oo nabadgelya timaado waxa weeyaan waa holac iyo dab inagu baxaya weeyaan. Nabad nabadgelya daradu waa dab weeyaan, dab kugu baxaya weeyaan, dab kugu baxayan cid u joogi kar mayso. Nabadda iyo nabadgelyaduna waxa weeyaan waa hadhac iyo geed damalaad harsan karayso, waa seexan karayso, ku nasan karayso weeyaan. Marka waxaan ugu baaqayaa in nabadda laga shaqeeyo dhinac walba oo wixii wanaag iyo horumarka danta iyo ummaddu ku jirto in laga shaqeeyo, ugu baaqayaa oo nabadda la qaato oo la joojiyo colaadda. Sidoo kale waxa uu siyaasigu soo dhaweeyey heshiiskii labada beelood ee ay dhowaan diritu ku dhex martay tuulada Darweyne ee degmada Ceelafan ee gobolkaasi Sanaag. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa daladiisii ka mid ah: alxamdulilahi rabbil caalamiin, arrintaasi waa arrin aad u wanaagsan, waa runtii arrin aan hambalyeynayo weeyaan. Runtii in badanna hore aan uga hadlay, imikana aan hambalyo iyo bogaadin diraayo cid allaala iyo duco weliba cid allaala ciddii gacan ka geysatay, hadday xukuumadda tahay iyo hadday shacabka iyo salaadiinta iyo waxgaradka Soomaaliland ay tahayba. Waxaan leeyahay miisaankiina xasanaanka xasanaadka Allah idin labalaaba baan leeyahay, waana ta loo baahan yahay mar kasto ay timaado. Waxaa soo kale waxaan horta marka hore buurinayaa ama aan ku baaqayaa inaanay arrintaasi dub inoogu soo noqnoqon, waayo in badan bay inagu soo noqnoqotay. Ta labaad waxaan leeyahay aan ku adkaynayaa xukuumadda inay ciddii dambeya shaqaaqadaas oo kale bilowda inay gacan bira ku qabato oo laysku kaashado salaadiin, cuqaal, waxgarad bulsho iyo xukuumadba cid alaala ciddii heshiiska dambe jabisa ee burisa in gacan bira lagu qabto halkooda lagu toogto baan leeyahay. Taasaynu ku midho dhalan insha allahu tacaala. Sidoo kale siyaasigu hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii uu madaxweynaha Soomaaliland uu shalayto ka jeediyay xuska maalinta haweenka oo lagu xusay gudaha magaalada Hargeysa. Siyaasiga oo ka hadlaya ayaa waxaa daladiisii ka mid ahaa: arrinkaas ay ka hadlashay Soomaaliya ay ka hadashay runtii iyo jawaabtan madaxweynuhu uu bixiyeyba anu fikir ahaan waxaan qabaa labadaba inaanay ku habboonayn oo Soomaaliyana arrinta Soomaaliyana ay ku degdegtay arrintaas oo ay ahayd markii hore horta intaanay hadalka adag soo saarin in ay la sugto miiska wadahadalka, maadaama wadahadal inoo socday inay la sugto miiska wadahadalka oo markaan isku nimaadno ay markaa wixii ka soo baxay insha allahu tacaala markaa ay ka tirahdo wixii ay ka oranayso oo wax la isku ogyahay dee ay kaga hadasho markaa haddii ay ka weydo ujeedadeedii. Markaa waxaan arkaa inuu taa inay ku degdegtay Soomaaliya. Tan kale madaxweynaha laftiisu isaga waxaan qabaa jawaabtaas isna inay laftiisu ku degdegay oo ili dagaalkaas runtii waxaan qabaa iyadana inay degdeg isaga laftiisuna waxa ahayd inuu mudada dhulka dhigo oo maaragtay waxyaabihii kale looga wareegi karo, waayo dad ma nihin kala tagaya dagaalna maanta waxa uu ilaa inoo soo sidaa waa ka Soomaaliya baabiye weeyaan halkaa dhigay. Waa ka kala googooyey shantii qaaradood ee Soomaaliya ahaan jirtay, shantii waddan waa ka kala googooyey. Maantana halka aynu marayna waan arkaynaa imika aynu ka soo kabanay dagaal iyo barakac iyo dhibaato mid dambe uma taam anugu ma taageersana runtii. Waxaan leeyahay xal kasta wax yacni wax kasta oo yimaada xal looma waayo waa in miiska wadahadalka la ysku yimaado oo lagu dhameeyaa baan leeyahay anugu. Gabagabadii siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa waxa uu walaac xoogan ka muujiyey dhibaatada uu qaadku ku hayo guud ahaanba shacabka Soomaaliland. Siyaasiga oo ka hadlaya ayaa waxaa daladiisii ka mid ahaa: walaahi shaadku wuxuu ka mid yahay afooyinka ugu waaweyn ee ragaadiyay dhaqaalaha Soomaaliland, ayuu ka mid yahay. Imika shalay baa mu iman qaad shalayto waxaan eegay magaaladan saa u eegay waan farxay. Xashiish ma laha, bacihii ma laha, xashashkii ma laha, garaabadii ma laha, magaalada nadiifteedu wada yaabis, dadku dad wada fresho, hudheelada wada camiray bahayd, lacagta iyo dhaqaalaha inaga baxaya inagay nagu dhex wareegi lahayd oo waddankeenu kor buu ugu kici lahaa haddii la joojiyo qaadkana oo ama wax kale lagu bedelo. Marka kale annaga barnaamijkan waxaa noo qorshaysan inaanan joojin, laakiin sidii lagu joojin lahaa ama loo yareyn lahaa ama wixii lagu bedeli lahaa waa ay ka mid tahay shaqadu kow ka tahay in horta dadkan loo qabto oo marka dadkii la shaqo siiyo iyo qof shaqa la waayo markaa in la joojiyo dadku wada ayaga iska daynaya markaa haddii la haydha. Marka runtii aad waxaan leeyahay waa aafo weyn oo inagu mudan weyaan oo inagu maqan weeyaan waa aynu ka tallaabsan kari laana. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.